waxa jeetay maalintii shalay in qaar ka mid ah warbaahinta gobolka awdal ay si caadi ah u beeniyeen in isla markaas ay ka mid ahayn ururka soo jar maadaama tahay guddoomiyaha ururka soo jar in ereyada ay shirka jiray shalay qabteen saxafiyiinta ka ogol gobolka awdal si kuna muuqataa sanad u aragtay guddoomiyaha arrinta shalay shirka jiray ka qabteen saxafiyiinta gobolka awdal ee ay kaga hadlayeen ururka saxafiyiinta Soomaaliya ee soo jar saxafiyiinta gobolka awdal ee hadlay xaq ay u leeyihiin inay ka hadlaan wixii ay dhaleen iyo talasho iyo maaragtay inuu arkaan khalad inay soo jeediyaan waana mid habboon in waxa ay ka cabanayaan ururka saxafiyiinta ee soo jeed u soxo waxay ka mid ahaayeen saxafiyiinta hadashay qaarkood kuwii u diiwaangashanaa ururka saxafiyiinta ee soo jeed gobolka awdal ee guddoomiyaha u ahay xaq bay u lahaayeen inay ka qayb galaan shirka ka dhacay halkaysa maadaama ay ka mid yihiin membariska ururka laguma marti qaadin taasoo kale dee xaq ay u leeyihiin in wixii ay ka hadlayeen ay u arkaan xuquuqdoodii inay ka maqan tahay inay sheegtaan wax lagu diidan yahayna maaha in la saxano oo la toosiyo waxyaalaha ay ka cabanayaan saxafiyiinta gobolka awdal oo ururku toosiyo wixii ay xuquuq tababar nooc walba ay u leeyihiin la siiyana waa lagu baaqayaa ururka saxafiyiinta soja waxaa leeyahay in gaaraha kusoo eegaan maaragtay gobolka awdal maadaama in badan ani tababarada iyo waxyaabaha kale loo fidiyo saxafiyiinta kale aana iyagu heelin hashim dhowaan waxaa la doortay hogaan cusub oo ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee soljeedo laba gaar loogu kala jabay ergooyinka kasoo qayb galaya shirka gobollada saxafiyiinta looga yeeray gobolka awdal saami inteleg buu ku lahaa ood adig ina guddoomiyahu ogi atay saami inteleg iyo ergooyin inteleg ayaa laydinka siiyey horta sidii aanu ku ballansanayn maadaama ururka hore hogaan lahayay hogaankii hore saanu ku ballansanayn guddoomiyaha ka ahaa xasan maxamed yuusuf curad iyadoo aanu haristay maxamed rashiid oo xogaya ahaa waxaan u gudbinay liis dhowr iyo labaatan xubnood oo saxafiyiinta gobolka awdal oo xubno ka ah ururka saxafiyiinta ee solja taas oo aanu ku ballansanayn shirkii hore ee baaqay in xubnaha dhowr iyo labaatankii ay kasoo qayb karaan shirweynaha la qaban doono ee lagu dooran doono hogaanka cusub nasiib darro waxaad moodaa in muxuu ahaa waxoogaa khilaafii u dhexeeyey nidhexdoodii taasoo guddoomiyihii ma ahayd guddoomiye ku-xigeenkii iyo marxuumkii dhintay maxamed rashiid ee xogeeya ahaa ay iyagu diidanaayeen qabsoomidda shirkan ka dhacay muxuu ahaa ambaasador khilaafkii darteed taasi ka dhashay ayaa waxay sababtay in ergooyinkii gobolka awdal ee marka hore kutalagalka iyagu ah aan sidoodii aanay uga qayb gelin intiina badan saxafiyiin tiro badan oo boqolaal kor u dhaafay bad gobolka awdal lagaga hawlgalaa tababaro laguma qabo manfac guud laguma qabo soolja magac guudna waa la wada wadaagaa kolkaa adiga oo raggii ugu waaya sano ugu waaweynaa ka mid ah intaa dhalinyarkii saxafiyiinta soo kacaysa intaa gacan qabataan maxaad ugu dhawaaqa weydeen urur la mid a urur idigoo wax walba aydan la wadaagin dalada saxafiyiinta Soomaaliland ee soolja runta way haboon tahay waxaynu ka warqabnaa in mar walba ama sanad walba ay soo baxaan xubno amase saxafiyiin ka soo baxa machadka la yidhaahdo Soul College Community College oo tababaro halkan muxuu ahaa waxbarasha ama markay qalinjabinayaan halkan ay yimaadaan hadday wasiir tahay ama hadday agaasimo guud tahay ama hadday wasiir ku-xigeen tahay oo markaa waa u baahan yahay gobolka awdal inay samaystaan urur waanu soo dhaweynaa wax ka hor joogaana ma jiro ta aynu ururka saxafiyiinta muxuu ahaa soolja aynu midka kulanahayn dalladda kulanahayn waa inagoo saxafiyiintii gobolka awdal unbaynu dalladda saxafiyiinta ka mid nahay ururkeenna waxay noo diideen ma jiro xuquuqdeenna waxay noo diideen ma jiro sideena gaarka ahay si walbana wala raadsan ka waxaa jirta guddoomiye hogaal cusub oo shirweynihii shalaad lagu doortay oo guddoomiye loo doortay xuuta guddoomiye ku-xigeena loo doortay in kaysa axmed digaale xagga xogeeya guudna looga doortay in kurdi in hogaanka cusub ee ururkiina la doortay ka fikir ahaantaada sideed u aragtaa hogaanka cusub ee la doortay waxaan ka fikir ahaan arkay xubnaha doortay iyo iyagaba dee waxa weeyaan xubnihii shiray ee halkaasi ambaasador ku shiray ayaa doortay waanu soo dhaweynna wax dhibaataa oo si kalaama ma aragno inkastoo yani sida ay saxafiyiinta gobolka awdal ay qabaan aan laga dhex arag ma garanaysaa screenka sare gobolka awdal oo taasoo kale aynu tabayna laakiinse waanu soo dhaweynna magacaygu axmed diriic ciifire waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgalaa
تلفزيونك ماذا حبنا رأي تي في رونانتي شلي إلى ما تبغى سوي رأي با يعبشو كدن أهدل السعفين تسلمي لاني سولجا تاسيو هكال بسوب دورتي رونانتي سعفين تكو بالكاودة الوحن لين هاي هدي عم بوده هم بمغو حوق ما تلامكو هدري يوحن لين يو بسعفين تسلمي لين مو ذا مترو بوده هم ببهد صحافة تسلمي لين انتي سبطن الوحن وكو حرية magaalada hargeysa iyo agagaarkeeda intaas oo ay la soo dhaafin sidoo kale waxaan suluugsanahay qaabka iyo hoggaanka cusub ee dawladda suuxiinta Soomaaliland ee soolja ay uga hawlgasho gudahaan baabuurba gudahaan dalka taas oo aan saamigi oo gobolka awdal uu ku lahaa suuxiintoodu ay hadda jeerayna ka dhex muuqan masraxa hoggaanka saxaafadda Soomaaliland ee soolja hadii aanu nahay baahda warbaahinta kala duwan ee gobolka awdal waxaan qaadacnay hoggaankaas cusub ee ururka suuxiinta soolja sidoo kale waxaanu ku baaqaynaa oo nagu baaqaynaa mar walba suuxiinta gobolada galbeedka Soomaaliland in ay yeelan doonaan saxaafad urur saxaafadeed la mid ah ururka suuxiinta Soomaaliland ee soolja wabillaahi tawfiq anigu ah agaasimaha TV-ga caalamiga ah ee Royal in wariye Axmed Faarax Barqad Axmed Barakaale waxaan maanta aan halkan kaga hadlayaa isla markaana aan ku taageerayaa wariyashii walaalahay ahaa ee shalay in ka soo horjeeday in ururka suxufiinta Soomaaliland runtii shalay waa maqnaa oo wax ku maqnaa magaalada Burco waan isku ogeyn wariyasha gobolka Awdal inay si buuxda uga soo horjeesteen in dalada ay ku bahoobeen suxufiinta Soomaaliland taasi oo annagu aanu qaadacnay haddaanu nahay wariyashii gobolka Awdal waxaan leeyahay daladu waxay dooratay hoggaan cusub anigu shakhsi ahaan waan hambalyeynayaa waxaan ku hambalyeynayaa sida ay u doorteen waxaan ku hambalyeynayaa sida ay u wataan laakiin kama mid nihin xaq baan u leeyahay inaan ilaahdo kama mid ihi ima matalaan ma hoos tago sababta oo ah gobolka Awdal miyuuna Soomaaliland ka mid ahayn yaan loo arkin wariyaal ka cadhooday ama isle ka qaybgalka shirka anigu shirka ka qaybgalkiisana ma soo dhaweynin mana rabno waxaad ku jirtaa ka qayb gashay waxaad ku jirtaa ma ka qayb gashaa run ahaantii soolja maanta waa laga dareegsan yahay gobolka Awdal wax allaala wax ay ka qabato waxay ka midasho ma jirto sidaa awoodeed waxa aanu anagu oo ah wariyashii gobolka Awdal runtii aanu ka tashanaynaa dalada suxufiinta Soomaaliland oo lagu sheego inay guud ahaan yihiin laakiin mid baan si adag u leeyahay mas-uuliyadda soolja midaan sida adag u leeyahay waxa weeyaan walaalayaal ahaada oo iska sheegta laakiin bliis ha oranina halkan waxa ku idin wariyashii guud ee Soomaaliland habadaas qalad ma arna habadaas ma ku adkeynaya waxa la leeyahay seminaar waxa soo qayb galay wariyashii gobolada oo idin kuwaas mara gobolka leeyahay gobolka Awdal markaa kuma jiray waad ogtihiin imisa seminaar baa lagu qabtay gobolka Awdal oo qabatay gobolka Awdal ma gobol yar baa yaan been isku sheegin walaalahay waxaan leeyahay waan anigu si gaar ah idinku hambalyeynayaa haddaad guul gaadheen iyo haddaan gaadhinba waan idin hambalyeynayaa laakiin anigu beri baan dhahmaa hadalka inaan sii badiyo ma jecli run ahaantii waa laga dareegsan yahay waxa aan ka hadlayaa si ballaadhan baa loogu dhalsan yahay raggii hore ay hayeena maxaan dadaalad wanaagsan bay ahaayeen dadaday laakiin u hayeen anagu muma ahayn kuwana waa rag walaalahayo oo aanu saaxiibanahay aad baan u soo dhaweynaynaa laakiin ujeedadu waxa weeyaan inaanu ka midnahay aanu sheegino waa ka baxay anigoo ah Xasan Ciise kuna hadlaya magaca tafatiraha guud ee Bulsho TV Borama ugu horreyn waxaan u tacsiinayaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun nafar waxay leedahay waqti ay dhimanayso waqtigeedu dhammaanayo xogayihii ururka soolja Maxamed Rashiid oo shil baabuur oo dhowaan uu galay ku geeriyooday Allah naxariisto marxuumkaas run ahaantii tacsidaas iyo geerida iyadoo lagu jiro in aan arrin kala sii raaciyo ma aanan jeclayn laakiin duruufta jirta awgeed waxay igu kalifaysaa mushkiladaha kasoo dhex baxay ururkii soolja in aan idaahdo wixii aniga ra'yi aan u arko inay ila quman tahay ururka soolja waxaan u malaynayaa 2003 in la aasaasay waxaan ka mid ahaa
أخيار واقع صوب مرتقى عليه هو شركة سووه رية كقاب قاطي تل ما صار نشركة سوالة قاطي هو ليش يسكم يده هو الكواد لو نجري استيجي الدادر يوس كتبسي كدي وحكى صوب حين أروك أساسي في عمو أساس مو مدن فيصل شيخ فيصل علي شيخ أقسمها يمكن لها جمهورية عم وكان نقدومي وهو رية ururkaasi inkastoo uu daala dhac fara badan iska soo maray dhibaatooyinka ay jireen ilaa 12 sanadood muddo ayuu jiraa muddadaas 12 sanadood ee uu jiro suxufiyiinta reer Hargeysa uu baa hoggaaminayay sabab ka haysatay iyaga gudoomiye ka ahaa iyaga xogeenka ahaa iyaga xogeye ka ahaa suxufiyiinta kale ee maxaa ku dhahdaa magaalooyinka kale ee Soomaaliland ama gobolada ku dhaqanay masaakiin ku doonana bay meesha mar walba ahaayeen taasina waxay keenay waa ta keenaysa xaraanti ay ku heshiinayeen mar walba ama ay isku afgaranayeen dadka meesha wataay inay kulbo meel ka dilaacdo boogteed waxyaabaha ay hadda sameeyeen ay shirka ku magacaabayaan waxa nagu maqaalaa in soo aanan si toos ah u cadeyn kareen in kaadars xufiin reer awdaleeyeen iyo kuwa magaalooyinka kale oo aan reer Geysaha in lagu kalay laguna doortay rag akhyaaram saaxiibano xootay ay ka mid yihiin lagu sheegay in lagu doorto arintaasi aad ay dhacday aad baan uga xumahay waana fadhaxad weyn inay dhacdana ma aan filayn akhyaare waxaan idin sheegayaa in markan ay tahay soolka si xalaal ah inay isugu timaado marka ay si xalaal ah isugu timaadana inay tahay markii la dooran lahaa reer Boorama ama reer Barbara ama reer Burco ama reer Ceergaba ama reer Lascaano la dooran lahaa ma aha markii reer Geysa la dooran lahaa lama joogo saddexda jagabana qolooyinkaas hadda kala qaybsanaya taa waa inaad ku tala gashaa cidda hadda shirka qaban qaabinaysaana xaqiiqada u dhowaa laga yaabaa inay u dhowaadaan qoladii hore ee wax sameysay kharash waa idin ka baxay dadaal waa idin ka baxay waan idin ku ducaynaynaa saxaafadda si aydaan u kala jijibinin waxaan idin leenahay arrintaa ka soo noqda ha la iskuna yimaado cagtana ha loo dhigo beryahan dambe khilaafaadku siyaasiyiin iyo cid walba way galaan dadka waxoodan baynu ka sheekayn jirnay hadda inaga iska sheekaynana waxaas yaabahaas oo kale waa in la joojiyo waxaana jeclahay in sida xaqiiqada jirta loo soo noqdo dhibaatooyinka warbaahinta ka dhexwadaan aada joojisaan haadi aadna.